jungle. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wali waxaanu eegi doonaa bal hada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dagaal ee u dhaxeeya Soomaalida iyo Canfarta, gaar ahaan xuduuda iyo dhulka ay leeyihiin Soomaalidu oo ay ku muransan yihiin Canfarta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan in khasaaraha ka dhashay dagaalkii maalmihii ugu dambeeyay ka socday agagaarka deegaanka Garbaciise iyo tuulooyinka ku teedsan, waxaana wararkaasi sheegayaan in shalay oo kali ah dhinaca Soomaalida dhimashadu kor u dhaaftay 400 qof, taasi oo dhimashada guud ee Soomaalida ka dhigaysa toddobaadkan ku dhawaad 150 qof, halka aan wax xog ah laga hayn dhinaca Canfarta sida uu yahay khasaaraha dhimashadu. Dhaawaca ayaan la hubin tiradiisa, iyada oo shalay galab dhaawacyadii ugu dambeeyay la keenay magaalada Diridhaba iyo deegaamo kale. Wararkani waxay intaasi ku darayaan in dagaalkan uu u dhexeeyo xoolo dhaqatada Soomaalida ah iyo maleeshiya ka soo jeeda dowlad deegaanka Canfarta oo toos ay qaarkood uga mid yihiin ciidamada dowlad deegaanka Canfarta, taasi oo sababtay in dhimashadu ku badan tahay dhinaca Soomaalida, maadaama dadka dagaalamaya yihiin dad Soomaali ah oo xoolo dhaqato ah oo aan haysan hub ku filan iyo tababartoona, halka Canfarta ay u dagaalamayaan maleeshiyaad hubaysan oo si toos ah ugu xidhan dowlad deegaanka Canfarta. Inkasta oo ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu toddobaadkan si rasmi ah ugu dhawaaqday inay difaaci doonaan dadka iyo dhulkaba, haddana weli wax rasmi ah oo taageero ah oo ay dadka deegaanka u fidisay ma jirto. Inkasta oo shalay deegaamada xuduudda Soomaalida iyo Canfarta u dhow lagu arkayay ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, ballanqaadka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku soo beegmay kadib dagaal sabtidii la soo dhaafay ka dhacay aaggaas oo la sheegay inay ku dhinteen Soomaali badan, kadib markii ay weerar soo qaadeen maleeshiyaad aad u hubaysan oo lagu tilmaamay inay ka tirsan yihiin ciidamada maamulka deegaanka Canfarta. Waxaa haddaba isweydiin leh halkee salka ku haysa colaadda u dhaxaysa Canfarta iyo Soomaalidu oo sanadihii ugu dambeeyay soo noqnoqonaysay mar walba, iyada oo sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Soomaalida iyo Canfarta ayaa marar badan ku dagaalamay deegaanada ay ku muransan yihiin sida Candhuufa, Cadeyti, Garbaciise iyo tuulooyin kale oo ku yaalla suhdiinta ay wadaagaan labada dhinac, iyada oo ay taagan tahay colaadda labada deegaan oo aan xal waara laga gaarin sheegashada dhulka ay ku muransan yihiin Canfarta. Ayaa waxaa xaaladda sii huriyay dhowaan guddida doorashooyinka dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya oo soo saaray go'aan ah in 8 tuulo oo xadka labada deegaan ku teedsan inaanay doorasho ka dhacayn, waana markii laysku diyaarinayay doorashada dalka Itoobiya. Shacabka deegaankana ay codkooda ku dhiibtaan tuulooyinka u dhow ee ay gaari karaan. Go'aanka guddida doorashooyinka ayaa waxaa si weyn uga biyadiiday maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga oo qoray warqad ay ku sheegeen inaanay marnaba aqbalaynin dhul uu deegaanka Soomaalidu leeyahay in deegaan kale la hoosgeeyo. Deegaanka Canfarta ayaa dhankooda waxa ay ku doodayaan in tuulooyinka 8 ah ee guddida doorashooyinka dowladda Itoobiya go'aanka ka gaadhay la hoosgeeyo dhankooda doorashadii ka dhacdayna ay uga dhacday deegaankaasi. Guddida doorashooyinka dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya go'aankooda waxa ay ku sababeeyeen in inta xal waara laga gaarayo qadiyadda muranka tuulooyinka ay maamulada labada deegaan isku haystaan inuu xal u arko labada deegaanba inay halkaasi doorasho labada deegaanba inaanay halkaasi doorasho ka samayn si looga gaashaanto isku dhac dambi oo yimaada, balse arrintaasi gebi ahaanba meesha waa ay ka baxday oo sidii loo qorsheeyay uma aanay dhicin. Xukuumaddii deegaanka Soomaalida ka arrimineysay ee uu hoggaamin jiray madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Ilay ayaa tuulooyinka Candhuufo, Cadeyto iyo Garbaciise waxay ku wareejiyeen deegaanka Canfarta iyada oo loo qoray warqad rasmi ah dhulkaasina lagu hoosgeeyey deegaanka Canfarta. Hase yeeshee golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dowladdan dambe ee uu hoggaamiyo Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa hore u laalay heshiiskii ay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya taageeraysay oo deegaanada Candhuufo, Cadeyto iyo Garbaciise oo ka tirsanaan jiray dhulka Soomaalida lagu hoosgeeyey maamulka Canfarta, balse tan iyo xilligaasi ay dhaceen ribshada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Colaadan oo deegaankaasi ka taagnayd 3 sano ee lasoo dhaafay waxaa ku nafwaayey dad ka badan 400 oo qof, iyadoo hanti aad u badanina ay ku burburtay. Bishii Abriil ee isla sanadkan 2022 ayaa waxaa mar kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya lagu soo gabagabeeyey wadahadal u dhexeeyey madaxweynayaasha dowlad deegaanada Soomaalida iyo Canfarta, kaas oo xal loogu raadinayay dagaalada muddaba ka socday xuduudda Canfarta iyo Soomaalida ee ay labada qoomiyadood isku horfadhiyeen. Dagaaladaasi oo qaybo ka mid ah ay ka dhaceen gobolka City, gaar ahaan dhinaca xuduudda Canfarta. Heshiiska waxaa qalinka ku duugay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Awal Arba, balse waxaa heshiiskaasi ka dambeeyey mar kale isku dhacyo cusub oo khasaare ba'an dhaliyey, gaar ahaan kii toddobaadkan ugu dambeeyey oo khasaarihiisu aad u farabadan yahay. Heshiiskaasina meesha ka saaraya
inuu noqdo mid dhaqan gala ilaa imi kama muuqato heshiiskaasi inuu noqonayo mid dhaqan galay marka la eego xaaladu sida ay tahay isku soo wada duubo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan la hubin bal hadda go'aamada ugu dambeeya ee ay qaadan doonaan iyadoo afarta ku adkaysanaysa in deegaamadii hore loogu wareejiyay ay ugu iska leeyihiin balse xaqiiqadu tahay in dhulkaasi yahay dhul Soomaaliyeed oo mudan in la difaaco intaas ayaynu mowduucan ku joojin doonaa hadii ay baydmo inagu oo mowduucyo dhowr ah oo kale ka soo qaadan doona bal hadda xaaladan si aan faahfaahin dheeraad ah uga helo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh Audio Jungle.